aabo bashiir siyaad xalane iyo miski bashiir siyaad xalane waa gabar iyo aabaheed waxa ay hadda u diyaar garoobayaan in ay aadaan goobta ay ku galayaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare aabo bashiir iyo miski bashiir siyaad xalane waxa ay hadda gaareen goobtii ay imtixaanka ku galayeen waxayna kala fariisteen laba fasal waa gabar iyo aabaheed waana curadiisii waxayna ku jiraan imtixaankii ugu dambeeya dugsiga sare maantana waa maalintii ugu dambeysay imtixaanka aabo bashiir iyo miski ayaa markii imtixaanku soo idlaaday waxa ay warbaahinta qaranka kula hadleen jaamacadda caynulxayaad oo lagu galayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare waxaana wejiyadooda laga dheehan karay gabadha iyo aabaheedba farxad gaar ah magacaygu waa bashiir siyaad xalane gabadhaana waa curadaydii waaye miski bashiir waaye waxaan ku faraxsanaa maantay inaan si wada jir ah iskuulka aan kaga wada qali jabino foonfoorka maantana imtixaankii uu noo soo gabagabo dowladda federaalka ah waxaan kaloo ku faraxsannahay manhajkii koowaad inaan ku bilownay isagana aan ku qali jabino ardadii ku bilowday ku qali jabiday aan kamid noqono dareenkayga aad iyo aadan u faraxsanahay maadaama aan anigay curadaydii aan isla qali jabinay aad iyo aadan u faraxsanahay dareenkayga aada ugu weyn yahay shucuurtayda insha allah waalidka kaleetana waxaan insha allah kula ballamayaa oo anigoo kaleeta ah inay ilmahooda wax la bartaan sidan oo kaleetana ay ula qalajabiyaan bacdiin curadaydii waaye iyada iskuulka waxaan ka baxay aniga adalti iyadana waxay ka baxday almaamuun marka sidaas ayaan u wada qalajabinay caynulxayaaday maanta nagu soo dhammaatay inaan ku qalajabino haddee aad baan faraxsanaa maanta milaa magacay waa miski bashiir siyaad oo maanta ka baxayso iskuulka almaamuun oo imtixaankii fanfarka ugu soo dhammaaday maanta jaamacadda caynulxayaad taariikhdu ku beegan tahay 6 June farxaddeeda aad iyo aad lama soo koobi karo haddana farxad labaad waxaa ku faraxsanahay inaan maanta aabbahay oo shalay iyo maanta way garab taagnahay oo maantana ilala qalin jibiyo imtixaanka fanfarka marka farxaddeeda lama soo qiyaasi karo waxaan u dirayaa dhammaan guulaan wada rajaynaynaa inaan talka ka soo wada muuqano anaga dhammaanteen halkaana dhammaan waxaa uga mahad celinayaa macalimiinteeda harka heerkaana soo gaarsiiday khaasatan waxaa u mahad celinayaa ustaadkayga ustaad macal cabdiqaadir jaamac tarabi miski bashiir siyaad xalane ayaa waalidiinta soomaaliyeed ugu baaqday in ay la mid noqdaan aabaheed maantana ay u tahay maalin uga duwan maalmihii ay soo martay marka farxaddeeda lama soo qiyaasi karo marka waalidiinta soomaaliyeed oo kale waxaan ku baraarujinayaa inay owlaadoodana wax baraan ayagana wax la bartaan sidaanoo kale aabashiir oo kale tusaale ahaan ay u soo qaataan maantana uu igala qalin jabiyay iskuulka aabe anoo ka dhameeyey fanfoorka miski bashiir siyaad xalane iyo aabo bashiir siyaad xalane ayaa muddo dheer juhdi ku soo bixinayay waxbarashada dugsiga hoose dhexe sare waxayna maanta ku soo gebagabeeyeen imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka soomaaliya ay ka qaadaysay gobollada dalka bashiir cabdixiiray